السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأبشر حسن فاونديشن أنيقو من محمد عبدية دمان ولاalaha meelaan joognaba ilaahay nagu nabad yeelo waxaa inoo socotay qisadii asli waxaan arkay xoogaa in sheekada dherarkeeda lagu caajisay marka waxaan go-aan ku gaaray in aan soo gaabiyo oo aan sheekada dhammaadkeeda xoogaa u dhaadhacno marka insha allah waxaan ka bilaabayaa yani qaybo badan baan aan maaragtay ka boodaynaa hadduu ilaahay yiraahdo ya waxaan ka bilaabayaa insha allah asli oo soomaaliya mar kale kasoo tahriibtay oo markaa timid etoobiya joogta asli etoobiya markay timaado waxay isku dayeysaa inay markaa wacdo marka hore dadkii ay isyaqaaneen ee jarmal joogay bay wacaysaa asli markaa waxay wadataa gabadhii ilmaheeda ka hartay ee aamina oo yar bay wadataa oo markaa adigu sanad iyo xoogaa 2 sano ku socotaa bay wadataa 2 ilmood oo kale asli markaa waa ka dhinteen markaa waxay wacaysaa dadkii ay isyaqaaneen gabdhihii ay asxaabta ahaayeen ee jarmal ku noolaa jarmalka ahaa iyo islaantii Margaret waxaa loo sheegayaa Margaret inay dhimatay gabdhihii markaa maxaa la dhahaa Margaret gabadheedii bay la hadlaysaa oo iyada laftirkeeda abukaate ahayd iyo gabdhihii kale gabdhihii markaa asli waxay ay ka caawinayaan xoogaa lacag inay usoo diraan waxay kaloo ku leeyihiin asliga safaaradda tag Sabina oo ahayd gabadhii ay asxaabta ahaayeen ayaa gabaray isyaqaanaan oo waxaa jirta organization ka shaqeysa jarmalka iyo Ethiopia ka aas-aasan oo markaa Ethiopia joogta gabadhii bay ay xiriir la sameynaysaa waxay leedahay walaalay gabadha caawi aslina waxay leeyihiin safaaraddii tag marka gabadhii baa u imaanaysa asli gabadha waxaa la yiraahdaa bicaate baa u imaanaysa waxay u raacaysaa asli safaaraddii bay tegayaan jarmalka asli dokumentigeedu waa dhacsan yahay oo markaa asli dee deganaashii jarmalka ku joogtay nin talyaaniya inuu qabo baa asli ugu qornayd marka waxaa loo sheegayaa gabadheedan aamina ee yarna waa gabar soomaaliya ku dhalatay maba haysataba sharci marka waxaa loo sheegaya inaan safaaradda jarmalka waxba looga qaban karin asli dokumentigeed waa dhacsan yahay deganaashada ahaa marka haddii dokumenti cusub oo maxaa la dhahaa deganaasho hadday u baahan tahay waa inuu mar kale ninkii dee awalba qabay oo u qaaday maxaa la dhahaa deganaashaha iyo waxaasoo dhan dee ninkii unbaa samayn kara sharcigii ninkaa loo baahan yahay waa inuu ninkii wax walba ballan qaadaa ilaan deganaasho keliya jarmalka ku joogtay waa tii iska dhiibtay markii hore iska dhiibidiina ay ka laabatay kadibna ay deganaasho ku joogtay gabadhaana aysanba wax sharci haysan gabadheeda yar maadaama ay Soomaaliya ku dhalatay safaaradda jarmalka waxba uma qaban karto marka asli waxaa la leeyahay safaaradda talyaaniga laga yaabaa inay wax kuu qaban karto safaaraddii talyaaniga iyadiyo bi'aati tagayaan marka safaaraddii talyaaniga sidoo kale waxay ku leedahay sorry halkan waxaan ka qaban karnaa anaga ma jirto ninkan hadduu jiro ma haynay leeyihiin dokumentigiisi iyo wixiisii oo dhan waa in Itaaliya maxaa la dhahaa markaa lagaaga soo sameeyaa oo ama ninkii halkan yimaadaa dee asli iyo diiriyana waa kala tageen oo asli u imaan maya diiriya asli talaa ku caddaanaysa waxaa laleeyahay waxba kuuma qaban karno safaaradihii oo dhan waxay leeyihin wax laguu qaban karo asligay ma jirto oo lagaaga qaban kara halka kan keliya markaad tagtid dee Yurub aa gashid baa baaritaan iyo wax kaloo dheer la geli karaa asli talaa ku caddaanaysa waxay samaysa ma taqaano dadkii dee maxaa la dhahaa waxay ka caawin karaan ma jirto go-aan waxay gaaraysaa markaa inay mar kale haddana tahriibto oo ay maxaa la dhahaa marakan saxarihii marto gabadha yartaa iyo iyadii axmed oo ahaa wiilkii la socday oo maxaa la dhahaa ay dumaashigeed ahaa ina adeerteed ama maxaa ina abtideed dumaashigeed ahaa oo wiilkii dee Soomaaliyana maxaa la dhahaa markaa u sahlay inay maaragtay soo baxdo oo
iyadii gabadheedaba ay Ethiopia yimaadaan oo asagana shaqo u yimid Ethiopia laakiin markii horena caawiyo Ethiopia keenay oo dad ku xiray ayay kulmayaan wiilkii markaa Axmed wuxuu uu leeyahay dee asliyay keligaa ma bixi kartid ilmo yar baa wadataa tahriibku wax fudud ma aha macquul ma aha saan kuguma sii dayn karuu leeyahay adiga gabadhaada yar asli marka way ka go'aysaa waxay leedahay dee wax kaloon samayn kara ma laha ilaa waa inaan baxaa oon tahriibaa oo Itaaliya tagaa Axmed markii markaaba isla go'aan buu asagana isla markiiba qaadanaya wuxuu leeyahay hadday kaa go'an tahay dee kaa harimayo waa ku kaxaynayaa buu leeyahay dabcan waxaa u baahan tihiin waa inaan nafta idin duldhigaa adiga gabadhaada yarta ah saan idinkuma sii dayn karo Axmed markaa sidii bay markaa Axmed familkiisii ku wacayaa Soomaaliya reerkiisii hooyadiisii aabihiis u sheegayaa markaa inuu tahriibayo laftirkiisu oo uu yacni danta ku khasbayso gabar uu aad u qiimeeyo oo maxaa la dhahaa walaal ah ilmo yar haysata dee uusan keligeed sii dayn karin ayadiina ay ka go'an tahay inay tahriibto marka wuxuu leeyahay iisoo duceeyey hooyadiisa aabihiis kumana uusan talagelin noloshiisa inuu weligii tahriibo sidii baa markaa saddexdoodii dee gabadhii yarayd Aamina yar iyo Axmed iyo maxaa la dhahaa asli kusoo tahriibayaan waxay soo marayaan Suudaan iyo saxarihii iyo ilaa ay Liibiya soo galaan oo markaa uu maxaa la dhahaa difaacayo mar walbaba oo uu isku dayayo dee intii maxaa la dhahaa wuxuu leeyahay anoo ma aragtay dhintay oo dee idinka hor dhintay ma ahane horteyda inaan wax leedinku yeelin oo aanan marnabo ogolaan waqtigaa adigu tahriibku sida maanta u xun yahay uma uusan xumayn saas ay tahay laakiin gabar keligeed dee qof dumar oo keligeed ilmo yarna wadata way ku dhib badnayd teeda kale dhaqaalo badan ila nin organisationyaal la shaqeeyu ahaa maxaa la dhahaa Axmed ama la shaqaynayay waxna bartay marka dhaqaalo wuu haystay asagaa markaa dhaqaale iyo wax walba ku furdaaminaya kadibna waxay soo gelayaan Liibiya markaa waa mararkii dagaalka iyo wax ka bilowdeen laakiin weli aan maaragtay qadaafi la ridin waqtigu markaa waxa u fududaanaysa inay wax walba saasoo kale ay isku dayaan inay dhaqaale ku furdaamayaan carabigana wuu yaqaanaa Axmed waana nin cad oo maarkino asaga laftirkiisa carab u eg maadaama hooyadiis maxaa la dhahaa ay Yemen ka soo jeedo marka way u fududaanaysaa waxyaalo badan inuu maaragtay ka badbaadiyo asli iyo gabadheeda oo iyo asagiiba ay kasoo badbaadaan adigu aakhirkii talyaanigay soo gelayaan talyaaniga imaanayaan talyaaniga markay yimaadaan oo maxaa la dhahaa ay macquul u noqoto asli inay mar kale asli boorsadii bay weli wadataa waagii ay maxaa la dhahaa ku guratay warqadihii maxaa la dhahaa si ula kaca uma aysan wadin laakiin isla markaasay xusuusanaysaa inay boorsadeen ay waa ku riday maxaa la dhahaa meel jinyeerkeeda ka mid ah warqado ama maxaa la dhahaa adareysyadii iyo telefoonadii islaantii waagii gurigii ay ku degayeen ayadii iyo diiriya iyo odaygii kale ama ninkii kale maxaa la dhahaa masriga ahaa asagana siiyey adareyskiisa iyo telefoonkiisa calaa kulli xaal warqadihii bay lasoo baxaysaa asli waxay wacaysaa islaantii bay wacaysaa oo waxay fiirinaysaa inuu telefoonkii dhacayo islaanta markay wacdo marka islaantu dee af talyaani bay ku hadlaysay aslina markaa talyaani fiican ma taqaano af jarmalka unbay taqaanaa laakiin Axmed oo la socda wuxuu yaqaanaa af ingiriiska iyo maxaa la dhahaa carabiga si fiican ba perfect buu ugu hadlaa sidii buu markaa maxaa la dhahaa Axmed kula hadlayaa islaantii maadaama ay English xoogaa fahmaysay uu sheegayaa inay asli tahay qofta tan islaantii markaasay maxaa la dhahaa waxay wacaysaa dad kale waxay leedahay waan ku soo celinayaa meeshiina sii taagnaada dad kale wacaysaa ay leedahay bal dadkaas maxaa la dhahaa bal meel ii dejiya oo soo gaarsiiya oo iyadii waxay joogtaa maxaa la dhahaa Florence meesha ay yimaadeenna waa gobol kale oo ay kasoo galeen tahriibka kasoo galeen calaa kulli xaal sidii qofba qof ugu sii dhiibaya islaantii bay u imaanayaan oo loo keenayaa maxaa la dhahaa asli iyo Aamina iyo Axmed bay u imaanayaan islaantii asli markaa waxay uga sheekeynaysaa dee taariikhdii ay soo martay iyo
tahriibka ay ku jirto iyo waxaas oo dhan islaanta waa qaracmaysa waxay leedahay maalintii baan dareensanaa inay wax ka qaldan yihiin aad noo timaadeen in sheekadiina wax ka qaldan yihiin markaase waxay ku leedahay waxaan markaa maxaa la dhahaa la xiriireynaa qolooyinkii diinta oo markaa dee diiriye soo koriyey ama maxaa la dhahaa waagii dee gacanta ku hayay oo odaygii meesha islaamta laftirkeedu dee qolooyinkaasay ka mid tahay oo way u shaqaynaysay laakiin waa maxaa la madhabadaasay aaminsan tahay dee waana catholic marka maxaa la dhahaa islaantii baa markaa waxay leedahay dadkii waaweynaa oo waagaa dee arrinta diiriye ka warqabay qaar way dhinteen qaar way duqoobeen laakiin dokumentadiyeedii iyo waxbaa raadinaynaa waxbaa la raadinayaa islaantii maxaa la dhahaa dad oo macquula oo arrintan maxaa la dhahaa wax kala qaban karay raadinaysaa dadkii baa markaa maxaa la dhahaa dokumentiyadii iyo wixii baa la baaraya waa la ogaa waa la maxaa la dhahaa waxaa la ogaanayaaba diiriye inuu dhalashadii talyaaniga ka laabtay uusan bahaysaninba dhalashada talyaani uu dhiibay dhalashadiisii talyaaniga meesha uu hadda ku sugan yahay intii muddo aba sidii ay u dhinteen dadkii dee asaga gacanta ku hayn jiray ama xiriirka uu la lahaana uusanba imaaninba uu talyaaniga maxaa la ama gurigan uu kusoo degin marka xiriirkii dee aysan haynin xiriir ay maaragtay meel ay kala yeeshaan ayna u badan tahay markaa diiriye in uu dhalashadii switzerka uu awalba inuu haystay oo maxaa la dhahaa uu haddana dhalashadaa haysto maadaama uu tii talyaaniga ka laabtay ya waxba looma qaban karo marka waxay noqonaysaa asli haddana go-aan waxay ku gaaraysaa inay switzer aado ya iyo meesha uu diiriyo ku nool yahay oo dhalashada ku haysto waayo gabadheedii xataa dhalasho ma haysato gabadhan inuu xataa diiriyo dhalay meelay ku qoran tahay ma jirto kadib markaa axmed iyo dee waxay noqonaysaa haddana inay tahriibaan oo si tahriiba ay ku galaan ilaa sharci ma haystaan waxba ma haystaan inay tahriib ku galaan switzer tahriib ku galaan switzer bay markaa tahriib ku tegayaan odagii bay wacaysaa sidoo kale maxaa la dhahaa asli odagii carabka ahaa oo waagii ay ku kulmeen gurigan odagii laakiin wuxuu joogaa suurikh ma jooga ee magaalada kale ee maxaa la magaalo madaxda been buu joogaa wuxuu leeyahay halkaa iigu imaada halkii bay ugu tegayaan uu kusoo dhaweynayaa markaa wax loogu yeero kirshin asuul bay dalbanayaan oo u dalbayaa maadaama maxaa la dhahaa markaa asuul kale dee aan laga aqbalayn inay markaa ay kaniisadu markaa iyaga maxaa la dhahaa siiso maxaa la dhahaa marka ugu horeysa kirshin asuul kabacdina ay markino asuul fafaaran loo furo bay noqonaysaa waqtigaa nagu dheeraanaya insha allah salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu